waad i maqasheen anigoo leh shaqadiina aad ugu dadaala inta lagaa rabo in ka badan bixi ka hor ka lah xilliga la baxo ka dambe. Laakiin yaanay kuu dhuuman qodobkani. Qodobkan aan kuu sheegayaa aad buu muhiim yahay. Intaad shaqadaada ka shaqayso in kun jeer ka badan ka shaqee naftaada. Naftaada ood ka shaqaysaa waxay ku siin doontaa natiijo ah in suuqu adiga kuu baaxo. Markastood shaqadaada aad uga shaqaysid waa markastood ka adkaanaysid beelashaada iyo yoomyahaaga iyo waxaad ku nooshahay. Markastood naftaada aad uga shaqaysidna waa markaste oo aad samaysanayso nolol cusub. Midna waxaad ku noolaan lahayd baad ka helaysaa, midna waxaad ka helaysaa nolol dhan. Naftaada aad uga shaqaysid, xirfadahaaga dhistid, luuqadahaaga dhistid, communication skillskaaga dhistid, maanta xirfadaha iyo skillsetka ay u baahan tahay suuqa shaqada isbedelaya dhistid, waxaad gaadhaysaa heer aad faaliyugaaga iyo qiimahaad taagan tahay uu kor u kaco, isla markaana suuqu kuu muraad yeesha adiga. Markasta ood naftaada ka shaqayso ood maalgeliso oo aad ku qalabayso xirfadaha aasaasiga iyo macluumaadka maanta muhiimka ka ah dunyada shaqada, waxaa kordhaya qiimaha naftaada. Isla kombanigaad aduu shaqaysid ama meeshaad ka shaqaysid, laga yaabaa inaad ka hesho $200,000. Isla qof kaloo isla meeshaad ka shaqayso ka shaqeeyana, laga yaabaa intaad ka qaadatid 3 libilaabkeed ama 5 libilaabkeed inuu ka qaato isla meeshaad ka shaqaysid. Maxaa idin dhexeeya? Qofkaasi faaliyugu kombaniga soo geliyo iyo adigu faaliyugaad kombaniga soo gelisaa kala duwan. Naftaada ka shaqee in shaqadaada intaad ka shaqaysideed ku dadaashid in ka badan. Markaan ku leeyahay inaad naftaada ka shaqaysaa waxay ku dhexalsiinaysaa in faaliyugaaga aad kordhiso. Aguna wuxuu kordhaa markasta aqoontaadu kordho, markasta fahamkaagu kordho, markasta xirfadahaagu kordhaan, markasta luuqadahaaga iyo qaabkaad isku present garaysa iyo waxyaabaha aasaasiyaadka skillsetka aan maanta sinaba looga maarsanin haddaad ku qalabaysid, waxaa kordhaya faaliyugaaga. Markastuu faaliyugaagu kordhana oo markastoo lagu baahdo, markastoo lagu baahdana, waxaad abuuranaysaa nolol aad adigu maamushid. Laakiin aan lagugu maamulin. Qodobku waa kaa faham. Naftaada inaad ka shaqaysaa waa dariiqa ugu fudud uguna muhiimsan aad ku abuuran karto nolol aad adigu leedahay, yaan adiga kulahayn.